dadka gudaha lagu taageeray oo wali xiran aan wax ka qaban weyni arurta la buraayo dhibaatada maanta dalka haysta laga samayn bixiyo anaga dambiyada abaabulan maalin kastaan abaabulnaa ama dambi aan hadli karnaa maalin ilaahay keenay abaabulnaa dalkaan kulgiis waxaa laga dhigay dambiy abaabulan dadka wax soo dilo kuwa gudaheena wax dilo waa lagu taageerayaa oo waa lala rabaayaa banaankaas ay taagan yihiin heshiis caalami ah qaramada midoobay sharcigan waa sharci fiican oo dowladaha caalamkan oo dhan ay ku dhaqmaan markii la qaybinayna hadda waa ka maqnaay laakiin anaga dembiyada abaabulan maalin kastaan abaabulnaa ama dembi aan hadli karnaa maalin ilaahay keena abaabulnaa dalkaana kulgiis waxaa laga dhigay dembiya abaabulan dadka wax soo dilo kuwa gudaheena wax dilo waa lagu taageerayaa oo waa lala rabaayaa banaankaas ay taagan yihiin gabdhaha la dilay intaa sadada la dilay hadda ilmihiiyaa ma taqaanaa barakacyaasha ilmahooda dariishadaha lagala wada baxaayaa wasiir annaga madax ka noolaan nahay haddaan maanta nahay soomaaliya madax ka noolaan nahay sharcigan dhiganayna waa diidnay mid kalena ma hayno adduunyada wayba nala yaabaysaa hadda inaan qaramada midoobay iyo sheekadeeda soo qaadno ma aan isku noqono inta albaabada isu xiranno marka hore dembiyada la galaayo oo dalkan dhexdiisa iyo duruubta ka dhacaysa iyo dhibaatada dadka lagu haayo yaa aan ka wada hadalno maalinkii ma taqaanaa laydin dhaariyo wasiiro laydinka dhigay ilaahay hadda marba waxbaad keenaysaan wax macno lehna uma jeedo sharcigiina waa la diiday wax aan ka hadli karno runta markaan sheego maanta oo dalkeena oo hadda haaya malaha dastuurkii dalkan loo dhigay horta ha la ogolaado adduunyada dhanaa nala yaaban qaramada midoobay maxaa la gaarayna annagibaa dhibaato isku hayne dadkii dadka gudaha lagu taageeray oo wali xiran aan wax ka qaban weyni caruurta la buraayo dhibaatada maanta dalkan haysata ha laga samata bixiyo intaan keliya usoo istaagay aniga